waayahay walaal aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Waad aragtaa si wanaagsanna waad igu warantay. Dadku waa wada wadani, ummaddu waa wada wadani, ummaddu waa wada wadani. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, isbida kurmiyana ha la iska ilaaliyo. Wuu dhacayaa, fooduu wadaa, foodana looma baahnaa. Wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland, ummadda Soomaaliland baa ilaashanaysa shacabku inay qaxaan dooni maayaan. Haddii lagala helo waa inaad ka socotaa. Ummaddu waa wadani, dalku waa wadani, dadku waa wadani, dhirtu waa wadani, biyuhu waa wadani, bini'aadamku waa wadani, wuxuu waa wada wadani. Allahu akbar ayaanu leenahay. Kulmiyo waxaa joojisaa, weligeed yaa lahayd baa laba nin, miduu laga heli jiray foodka. Jooji kulmiyo, foodada abuddo, jooji guryaha jiidayso. Hanacawriina waa maxay shiidku? Shiidku waa maxay? Waa dee hanacawri? Shiidku waa maxay dee? Yemi sooshi hadiyo habeenba miyaa la shiidi doonta? War shiidka iska daa. Oo madaxweynaha mustaqbalka iyo marwadiisa ha shiidi, iyo caruurta. Warqad jino isla yaab. Ummaddu waa wadani, kulli waa wadani, dadku kulli waa wadani, kulli waa wadani, kulli waa wadani.